waatahay daawadayaal weli waxaad daawanaysaan qaybihii dhexe ee hargalka RTN oo si toos inkaga imaanaya istuudiyaha aan ku leenahay magaalada Nairobi. Wiil dhalinyaro ah oo ku nool magaalada Jigjiga ee caasimada dowladda deegaanka Soomaalida ayaa waxa uu ka doorbiday gaadiidka noocyadiisa kala duwan inuu ku socdo, dhaqdana kuna xarakooda faras. Warbixintan soo socota waxaa inooga soo diyaariyey Sacad Cabaas Cali. ma qorsheynaysaa ama ma ku fikiraysaa inaad hantido ama aad wadato gaadiidka noocyadiisa kala duwan? Dunidan casriga ah aynu maanta ku noolahay waxa uu qof waliba ku xisaabtamaya ama uu ku fikirayaa inuu kaxaysto amaba uu ku socdo gaadiidka dadsameyga ah sida gawaarida iyo diyaaradaha. Dhallinyarada Soomaaliyeedna intooda badani waxa ay gataan amaba ay iibsadaan gawaarida yaryar, mootooyinka, bajaajyada sida ay ugu ganacsadaan, qaarkoodna ay ugu raaxaystaan halka qaarka kalena ayba ku xarragoodaan. Balse waxaan ku hayaa maanta arrin ka duwan dhammaan arrimahaasi aan kor ku sheegnay. Fardafuulkani waxaa loogu yeedhaa Suleymaan Shaah Jigjiga Yaxya Cabdiqaadir Maxamed. Waxa uu jeclaystay inuu wato amaba uu kaxaysto gaadiid ka duwan dhammaan gaadiidka ay wataan amaba ay isticmaalaan dadku. Faraskani ayaana u buuxinaya kaalmaha ay dhammaan gawaadhida kala duwan u adeegsadaan. Dhallinyarada kale ee qeyrkii ah waxa uu gatay faraskani isla markaasna waxa uu bartay dabeecadihiisa iyo kaxayntiisaba, waxa uuna ku fushadaa danihiisa. Suleymaan Shaah reer Jigjiga oo aan la sheekaystay ayaa ii sheegaya ujeedka uu faraska u gatay iyo danaha ku qabo kaxaynta faraskani. Sababta igu kaliftay inaan faras isticmaalaan oo gaadiid kale awooda waxaa weeyaan laba qodob. Qodob ka horeeya waxa weeyaan in aan soo nooleeyo sunnihii muxuu ahaa nebiga sallallahu calayhi wasallam, sunna ahaan inaan mid u isticmaali. Midda kale waxay tahay wuxuu ahaa farasku dhaqan Soomaaliyeed oo ay isticmaali jireen Soomaalidu, gaar ahaan uma lahayn laakiin way isticmaali jireen, dhaqanna wuu ahaa. Beri waxaan jiri jiray uu gaadiid un ahaa. Qodobka labaad ee u kalifay inaan isticmaalo faraska ama aan soo iibsado waxay tahay inaan soo nooleeyo dhaqankii Soomaalida ay ka tagtay. Qabadkiisu waxa weeyaan inaan moohay miyi oo kale markaan u baxayo kale inaan isticmaalo meeliga fog oo kale waanu isticmaalaa. Xaggii bashaarsi igu jira marka, kiin wax la saarayo sidii bashaarsi ma lahan, keliga wuu sii deynayaa meeshaan doonana waa geynaya. Hadda tusaale ahaan oo kale waxaan rabay inaan buurta gaaro Kaalamardha, waxaan ku tagayaa, waxaan saacad dhaniin ayaan ku tagayaa xaggan meesha hadda uu jawaan ka baxaya, ma ilaamidan qaadaya gawaaridu saa u dabuurtaya. Horta inta aan soo iibsaday ama hadda aan isticmaalo waa ilaa 7 bilood ay gaadhaa, waxaanoona ku dhacayna ma jirto. Laakiin cuntooyinka aan gaarka u siiyo ee ku dhaqaalaya waxa weeyaan la dhaho faracada ama galleyda iyo haruurka iyo heeda, saddexdaas aan gaar ahaan moogtaha ugu dadaalaa. Waxaa kaloo soo raaca cawska, saddexdaasa afartaasa moogta ayaan ku dhaqaalaya baan. Dhaafadiisa isaga waxaan sameeyaa waan u meedhaa 2-7 mar, haddii waqti badan aan u helana 7 mar baan u meedhaa. Maxaa afgarasho u ah sideebayse isku afgartaan ujeedooyinka iyo baahiyaha faraska? Ayaan weydiiyey Suleymaan Shaah. Uu tabarnaa baalku, aan laftigaygu ma aqoonin markaan soo iibsanayay, isaga laftiisa aan ku bartay. Isaga tababare maan soo iibsaday marka, waxaan waa xayawaan dabeecad buu markaa isagu leeyahay oo gaadhi bir ma aha. Wuxuu rabaa inaad dabeecaddiisa fahanto oo sidii hayaad ula dhaqanto. Muddo wallaahi waxay igu qaadatay inaan isfahanno oon xakamayntiisa barto ilahaa 3-4 bilood maahaas igu qaadatay. Kolley xayawaankana cuntoon baa la isku bartaa. Waxyaabaha ka mid ah aan dabeecaddiisa ku fahmay ee igu jeclaaday ama isku fahanay ama xakamayntiisa aan awood ugu helay waxa ka mid ah inaan cunto moogtahay. Faraska marka la tababarayo horta luuqad kalba luuqadii lagu tababaro ayuu ku socdaa, waanad ka bedeli kartaa. Marka muxuu ahaa la dhaqaajinayo Soomaalidu waxa way isticmaashaa inay dhahaan jal inay dhahaan, marka ay saajinayaana taa uma isticmaalatay Soomaalidu isticmaashaa. Laakiin anigu luuqadeen maa muxuu cod aan afka ka soo saaro ayaan ku istaajiya anoo xakamahana ku daraya. Marka waxaa ka mid a luuqadan anu aan ku dhaqaajiya ama ku istaajiyo luuqada Turkiga. Soomaali ma isticmaalaan hayde oo kale oo macnaheedu tahay haya ama dhaqaaq oo kale. Hayde luuqada kelmadda keliya aan isticmaalaa markaan dhaqaajinayo. Markaan isaajinayana waan dhahaa xakamahan waan ku socdaa. Way jiraan farduhu way isba isticmaalaan wayna sameeyaan, laakiin isagu codood ma bixiyo, way kala duwan yihiin farduhu. Qoobabku isagu isticmaalaa dhul kula dhaci ama tabiixda ama tamidigta, hadii lacad la saaraan lug tamidigta uu 3 jeer lug ku xoqo meesha, wuxuu ku tilmaamayaa caloosh dhinacan qayb tamidig inay xanuunayso taasa ka mid ah. Markaa tilmaam buu bixiyaa, cod ma bixiya. Laakiin maxay tahay waxyaabaha ama falcelinta uu bulshada dhexdeeda kala kulmo marka uu adeegsanayo faraska ama uu wato? Markii iigu horreysay faraska soo iibsaday, dad fara badan oo iga soo horjeesay way jireen, wali maxaad waxaan ku fashay magaalaan joognaa, magaalo laguma isticmaalo waxaan, asxaabta ha u badato ama muxuu ehelka ha u bato. Laakiin 5 qof ayaa jiray wax dhiirigelin isiin jiray oo ka mid ahaa wiil aan walaalnahay oo la dhaho Cabdulqani Amiin Axmed.
kaa yarihiin inta garab isiinaysay ama hadda markay arkeen inuu bahalku yahay bahal fiican oo dhaqankii moogtahay waxa soo batay inta garab isiinaysa marka Saad Abbas Ali barnaamijka hargalka RTN jigjig